magalada Hargeysa gaar ahaan xaafada Jigjigayr waxaa laga daafuray meherad cusub oo lagu magacdaray sidra electronics iyo sports taasi oo laga helayo qalabka electronics ka iyo agabyada sportiga daafurka meheradan ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay mulkilaha meheradan Muhiyadin Hussein Sheikh Muuse Abraar waxaana uu yiri sidra electronics waxa ku cusub tahay magalada Hargeysa aan sidoo kale sidra electronics waxay idiin diyaarisay idii keentay alaaba kala duwan ee sportka iyo electronics aan electronics waxa kamida qaybta mobilada aan iyo accessories koga waxa kamida mobilada coveradoodi glasses kogi chargeradoodi iyo dhamaan adeegi accessories ka ilaahayeen aan waxa kale kamida electronics da aan qaybaha kala diman sida ring light ka waxa kale kamida aan qalin quraan fudaynaya qofku inuu quraanka barto oo electronic ku shaqeynaya waxa kale kamida aan electronic adeegyada kala duwanaa ee loo isticmaalayay mobilka sida earphone ka earbuds ka oo noocyo kala duwan leh runtii oo ku shaqeynaya Samsung ga iPhones ka iyo noocyo kala duwan ee mobiles ka waxa kale igna xagan ka muuqda oo sidra electronic and sport idin diyaarisay saacadaha smart watch kale touch le saacadaha noocyo kala duwan waxa kale igna xagan yaala oo sidra electronic idii taala idii soo diyaarisay blenderiski iyo mashiinada kala duwan ee loo isticmaalo madbaxa ama kitchenka waxa kamida baasha halka taala air fryer oo iyadu runtii fruitiska ama baradhaha sa loo yaqaano sameynasa iyadoo loo adeegsan wax biya ah waxa kale kamida key sandwichka diyaarinayay ama diirinayay waxa kale kamida key digaag lagu diirinayay alaaba halkaadi ka muuqdo dhan sidoo kale sidra electronic and sports waxay idii soo diyaarisay qaybta sportka qaybta sportka waxa kamida qaybti gymka dharkii gymka lagu ciyaarayay suunkii gymka lagu ciyaarayay sidoo kale waxa kamida qalabkii lagu yareynayay caloosha lagu yareynay caloosha ayaa kamida suumankii waxa kale kamida kii dhabarka toosinayay qofka dhabarka cabanayo kale waxaan sidoo kale macaamiisha aan ugu bishaareynaa in maanta la furay sidra electronic and sports sidoo kale waxa meheradda ku soo dhaweyn doona si sharaf leh oo khibradna ku dheehan tahay shaqaale furfuran oo khibradeedii leh intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay Muulkhayr Maxamuud Cabdullaahi oo ku hadlaysay afka shaqaalaha meheraddan iyo sidoo kale warsame Jamaal Maxamed oo isaguna ku hadlayay afka macaamiisha waxana yiraahdeen dhamaan waxaan soo dhaweynay macaamiisha sidra electronics waxaan lahay gacmo furan iyo qalbi furan baa ku soo dhawaada waxaan sidoo kale haynaa alaabihii electronic waxaa kamida shishwaarka dumarka madaxa ku qalajistaan kii lagu feerayay alaabihii sports garden meherada waxaa la inooga furay jigjiga yar gaar ahaan wadada looga laabo Mansoor baa la inooga furay runtii meheradani waxay noo soo kordhisay adeegyo badan oo looga baahnaa xaafada jigjiga yar oo isku jira electronic electric iyo sports suppliances ki xaafad way u baahnaa dhamaan adeegyadaas oo dhan markii hore waxa loo doonan jiray suuqa marka waanu hambalyeynaynaa mulkiilayaasha inoo soo kordhiyay meheradan cusub waa Maxamed Andar MMTV Hargeysa